محمود حسن سليمان ضوب قدومي هو ري دقمة الرقشي وري سيجارة ستار تي في كوسيني هو تلعرف يا عاصمة هرقيسة وحاوك الله ورا المدوين كودن بيسو بحي او تباحي انو كبير يو حسب معارض كي وطني قدومي هاي ارن كاسي كتل ماما بين ابور اسوكو ارن كاسي تكه الله ينا وحاو يري انا مركي وري ان دقمة الرقشي تشوغينا ومدان الدنين اي كلمة اللي وطني marka horeerta waa kelmad guud ahaan oo dadka wadanka jooga dhan waa muwaadiniin weey waa wadani de qofka aan wadani ahayn taa iska gato baxaan leeyahay waa iska gato marka waxa la qola bari xisbiya jirjiray aan horo leegadii iyo maxay tahay oo la fiyo loodan jiray NUF iyo loodan jiray marka waxa la qola waxay ka xanaaqay jirtay Allahu Akbar Allahu Akbar bii ka xanaaqay jirtay Allahu Akbar noo ilaahay baa weyn moogta marka waxba loo yar qirnay kelmada wadani leeyahay horta marka horan wax qad kama qabo oo magac wadani leeyahay waa magac fiican weey wadaniga dhabka ah loo dhowrna madaxweynaha qaranka loogu heesay laakiin waxa xisbiga wadani kamaan mid ahayn kamaan mid yihiin kadanan had waqtigan haadirkan kula hadlaayo marka waa ku tiri ku teen way shaqadan hayna waxa shaqo qaran shaqada qarankana wax weey muwaadiniinta dalko dhan baa wada lahaa kelmadda laygu eedeynayaana wax weey wadani baad ka gudoontay cagaf dambi maaha bas kulliq yahuudi sidato ayaanu gudoonaa aanan garanayn wax meel la meel lagu soo sameeyay geesta kale maxamuud xasan saliban doob waxa wadeen kulan u soo jeediyay wasiirka howlaha guud ee guriyeynta somaliland mudane cali xasan maxamed cali marreexaan seeruntiya cali maxamed cali xasan maxamed waa wasiir weeye qaran weeye seeruntiyana shaqadii uu isagu qaranka u hayay ayuu garan kari waayey inuu dadkiisa ku nugliyo wixii waajibaadkiisu ahaa oo wuxuu xil saaray inuu howlaha guud ee wadooyinka ka shaqeeyo waxaan anuu ka shaqeynayna waxay shaqadiisii cagaftana dhacagaf qaran bay ahayd aniguna howl qaran baan ku hayay tiyuun buu yacnii jeclaystay inuu degmada ka qaado waana kii ka soo qaatay ee awoodihiisa faraha badan leh uu isticmaalay aniguna kamaan gaabsana dee waan ka hadlay oo dadkayga baan u dooday kelmadda maxay haytay cali daxil kama qaado oo waa wasiirka howlaha guud laakiin waxa weeye halka waxa ka muuqata wasaaradda arrimaha gudaha waxay u dabacsanaatay hadalkii cali oo seeruntii cali waxaad moodaa inuu wasiir awood badan yahay oo ka dhex muuqda wasiirada imanka mana garanayo awoodda uu madaxweynaha dheeraadkee la siiyay anaguma garanayo uu wax ku kala bedbedelaye wasaaradaha culays ku saaraayo waxaan jeclaan lahaa maanta waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu markuu dalka ka maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uula marka waxaan jeclaan lahaa barasaabaan arkayaa shaqada laga joojiyey seeruntii cali iyo dee waxaba laygu yiri tamashlu ku maqan yahay wuxuu ku maqan yahay meesha leeyahdo tukriga dee calina madaxweyne ka jooji dee shaqada inta madaxweynuhu maqan yahay maya horta waxaan ka mid ahay xilligan la joogo xisbiga kulmiyaan ka mid ahay xisbiga kulmiyaana waa laba kulmiye calanka kulmiya waa green iyo yellow marka waxa weeye qolana green bay noqotay sida calankaasi kala kaadka u yahay qolana yellow bay tahay anigu qolada yellowga waa Cabdisalaan Axmed Cawd Cabdi Jermani Star TV Hargeysa.